guriga ummadda oo ku yaalla caasimadda dalka Jabuuti ayaa waxaa maanta lagu qabtay munaasabad dalka Jabuuti lagu guddoonsiinayay bilad astaan u ah dalka Jabuuti inuu yahay dalka dalxiiska iyo wixii la halmaala ugu wanaagsan geeska Afrika. Pour son excellence président Ismaïl Omar Guelleh et maintenant académicien. Félicitations. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle waxaa biladaasi guddoonsiiyey guddi ka socday dalalka Midowga Yurub u qaabilsan dalxiiska. Munaasabadda ayaa waxaa ka soo qayb galay Ra'iisul Wasaaraha dalka Cabdulqaadir Kaamil Maxamed, Marwada Koowaad ee dalka Khadra Xaaji Maxamuud Xayd, labada gole ee xukuumadda dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, safiiro, saraakiil iyo marti sharaf kale. Munaasabadda ayaa waxaa ka hadlay mas-uuliyiin ka socday guddiga dalxiiska Midowga Yurub iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda dalka Jabuuti. Gabagabadii waxaa munaasabadda ka hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa: maanta maalin weyn weeyaan, maalin taariikhiya weeyaan, maalin aqoonsiya weeyaan, lanoo aqoonsanaday halkii aan kaga jirno mujtamaca dunida, halkii aan ka joogno qaaraddeen, waxa weeyaan dalkii ugu horreeyey ee Afrika ee hela biladani hela. Waxa aan mahad celinaynaa guddiga ama golaha reer Yurub ee qaabilsan dalxiiska iyo wixii la halmaala. Waxa aan leenahay waa mahadsantihiin. Waxa aan jecelnahay inaan yara tilmaamno inta aan ku yidhi afka Faransiiga in yar u dhow kolleyba, yacni si ay dadka qaarkii u yara fahmaan ayaan ujeeda. Turismigu ama dalxiisku dhaqaalaha waddanka meel weyn buu kaga jiraa, sida la moodayo ma aha. Wuu ka yacni qaro weyn yahay, wuu ka faa'iido badan yahay. Waxa uu leeyahay dad idil ayuu hawl iyo shaqo siiyaa, dee way kala duwan yihiin. Hadeerna hadeer waxaan lahaa haddii udheello iyo bataax iyo bad meel walba laga hela. Waxaan haynaay waa wax kale baan leenahay. Meesha nuqdada ama meesha ugu hooseysa ee badda ka hooseysa ee Afrikaba jirta annaga weyn. Ragga jeolojiga ka shaqeeya ee dhulka ay leeyihiin uu kala gu'i doonaa meeshuu ka bilaabmayay annaga weyn. Halkii adduunku ka abuurmay, laakiin abeeba ayaa kama sii muuqata weli, annaga weyn, meel kale laga heli maayo. Bayrac iyo meel kale lagama helo annaga mooyaan. Waxa aan dee badda hoosteeda ku jira ee deegaan iska dhan ah, kuwa ugu qurux badan baan ku jirnaa. Waxa la doonayay tuuristiga la doonayay uu imanayay waa wax aanan weli meel kale lagu arkin inuu ka arko. Meeshaasi sidda waa in la xafido weye, waa in la ilaaliyo weye, waa in la dhowro wey. Badda hoosteeda kolka lala galo jaraafado ee lagu xoodiyo wixii meesha jaalle oo dhan, haddeed cid suu soo noqonaysa ima jirto. Halkaasaa lagu baabahaynaa. Marka dee tuurismi waan doonaynaa ama dalxiis waan doonaynaa, sidaan u doonaynaayna waa sidaayo. Waxa uu Ilaahay na siiyey baan ku howlgalaynaa, waxaanan ku howlgalaynaa annaga oo ilaashanayna inay wixiinaasi ayna horey nooga burburin baan doonayna. Sharaf baa u soo hoyatay dalkeenna, Ilaahay mahadii weeyaan. Halka hambalyo hambalyo baan leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Cumar Cabdi Maxamed, Saab TV, dalka Jamhuuriyadda Jabuuti.